iga dhamaadeena shala ana lubiye ku doonte ma sha Allah tabarakallah so wa kana laga ma sheekeyn karo amazing amazing silid wili silid yah kala awl kusana kala soomaalida gata qafif ma aqan markii ilmaha u mariyo xoga cabaarka baad qaleel tan ma aqan ma sha Allah gacanta ilaaha ku barkee abaayo MashaAllah, Amino, thank you so much. Your oil is amazing. I looked at the 5 years why, MashaAllah. My phone is so wakasa. So look, wala really sleep kasta awal ki markino. Naka umrin jira dry. MashaAllah, my other daughter, wakana. MashaAllah, tabarakallah. This amazing oil really gave wax lamid ah ma arkin. Fiiri, how healthy. Jida, tinta tahay. MashaAllah.